laban inuu saaxiibo ahaa mid ka mid a wiil u dhashay. Marka wiilkiisa boobootina u ducaynaa, wuxuu leeyahay wiilkaygo ilaah mid waxbarta kaa dhig, ilaahw adiga saas kaa dhig, kii kale wuxuu leeya ilaah kaw u keen wax ma qabsado oo ku dabaraa. Marka waxaan islahaa maadaama Nuruddiin inuu Faisal uu ka yimid, haddii ayay kaliya ducada qaateen anagu waa habaartami rabay. Laakiin hadda waxaa meesha ka cadaatay Nuruddiin nin naga wada dhexeeya waaye. Annaga laba meel naga kiin qusaysa. Dadku waa isweydiina, waxay leeyihin Cabdulaahi dhalinyarada kuma jira, maxaa dhacay? Runtii waa ku jiraa, timaa unbaa iga maqan, cillad kale ma jirto. Wuxuu yidhi wasiir, waxaanu nahay mukulaal la geliyey koornaro inaanu kugu soo boodin xaq baan u leenahay. Oo aadan maad leba xiska noqotid baan ku yidhi, maxaad mukulaasha noqonaysa? Aniga mar baa saaxiibkay Dube taariikh dheer baan wadaagnaa, mar buu jag i yidhi, dabadeedna anigoo le duurxul iyo gabay ka jawaab ayuu erge soo diro, waanu heshiino, hawshu waa dhammaynay, tiina halkii baan kalaa. Marka ogowa horta intaasaa seegtay, laakiin waa geli doonaa inta dambe. Waa mahadsan tihiin. Shan sannadood buu mucaarad ahaa. Bahasha mucaaradada la yidhaahdaana waa inkaar. Oday weyn oo caano reer geysaaba wuxuu necbaa mucaaradada. Weligii miyuun muuqmo mucaaradku in iska daaya buu odhan jiray. Waayo dabeecad xumaa laga qaadaa buu odhan jiray, iyo dhaqaale xumo. Marka waxaan idhi Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaankiisi shan sannadood nin dagaal ku jiray, horta dabeecad fiicnaan maayo. Marka waan iska garta, waxaan idhi waxba kasoo qaad ma lahee. Markuu ama jaamacaddii ku noqdo ama dee darajo kala gaadho, amshuur inuus noqonayo Cabdiraxmaan Adawaagi waxba kasoo qaadi maayo hadalkiis. Sababta ninku markuu guuleysto maaha inuu hadalka dib u eego. Bisofkeg maaha bahashan doorashada, shuban badan baa ka dambeysa, ma shuban badan baa ka horeysa, lama odhanayn. Waanu soo shubanay raggii. Bahashu ma fududayn, anna ma imaadeen, haddaan rag dhexda wax odhanin. Baarlamaanka mararka qaar oo isugu dooda ama dagaalama saxaafadda bannaanka hala baxshaa la yidhaah oo bannaanka nooga bixiya ma la bixinaa marka Nuruddiin iyo raggooda saas bas waa sii joogi doonaa. Hala aad waxay ura kaftana waayo Nuruddiin oo pambaleynaynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa mahadsantahay walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu hadalkayga ku koobayaa horta inaan baarigo oo u hambaliyeeyo culujoog. Culujoog halkan aan isku barannay horta maalin reer waqooyigu ay heshiinayeen ayuunbuu anna ragga midhiida kuwacan meehi oo waxay idin marag furaya nin la yidhaahdo Sky may u baxay abuukar nin la yidhaahdo baanu beri isku yara dhici gaarnay oo midhiyada si waan isaga ilaaliyaa. Marka beri baan shaqadii shaqaala joogi jiray baashow yool baan soo galay xidhan, ilaah nimaan waxba ogeyna cadaamin baa layidhi, oo urur iyo hawlo iyo waxbaa jira male Cabdullahi iga warran yahay. Ana ninka reer waqooyi iska soconayaan ahaayo meeshii baan soo galayo shoyoolkii baa igu furmay. Abuukar baa wasaaradda laygu keenayo war xaggeyn iskala qaadnay baan ku yiri. Wuxuu yidhi wasiir, waxaanu nahay mukulaal la geliyey koornaro inaanu kugu soo boodin xaq baan u leenahay. Oo aadan maad leba xiska noqotid baan ku yiri, maxaad mukulaasha noqonaysa? Adigu in yar baanu isku yare qatalnayn, laakiin markii dambe waa iska heshiinay. Culujoog markaa halkanaan isku barannay. Wareysi buu iga dhammaystay, annagoon aqoon bay sulahayno, wareysiyadana aanan aad ugu dheerayn. Wuu yar wareysta, halkaasi igu wareysta. Wuxuu yidhi qolooyinkiina reer waqooyigu hadhi habeen waa ishaysataan beryahan, war anagu doorkun un baan isqabsanay baan ku yidhi, miyaanad arkeen dadka kale inta waysaystaan? Saasaan isku barannay dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa iyo dhalinyarnimadiisa. Markii aan u bogay horta raggii taageere baana wuxuu ku fadhiyay, anigu waa la dardaaramayaa, horta kursi culus weeye, rag culusna uu la soo tartamay oo kornayle iyo generaale ay ku jiraan, baac mushtari iyo nin la yiraahdo Ismaaciil Ducaale baan u malaynaya ayaa ugu horreeyay oo kursiga ku fadhiyay jiray. Markii u horreysay dhulcun baa la oran jiray, soo saas maaha. Jenaralkuna waa ugu dambeeyey General Cirro. Berigii hore xirfadaha iyo minada aada looga hadlay, berigii hore markaa baarlamaanka la aaday mar waaba la isugu ducin jiray, reeruhu waxay oran jiray halkayan u dirnaa. Mar waxaa la oran jiray caaqilka iyo suldaanka la soo diri jiray. Lixdankii raggii soo galay waxaa ka mid ahaa dhulcun, waxaa ka mid ahaa Suldaan Rashiid, waxaa ka mid ahaa Shiyuukh Garaado. Berigii dambena waxaa soo geli jiray markaa nin caalima, nin shiikha, aqoonyahanka markaa jooga, dhalinyarada inay galba dhalinyaro waa waxba kaama weynayn berigu meesha qabsanay. Ma aqan berigii kacaanka malaa waa la iska soo geli jiray iyada.
ninkii u horeeyay miidiyada ka socday ee tartamay aniga kursiga aan ku fadhiyo u tartamay dhuxul baa la oran jiray yusuf dhuxul wuxuu la tartamay niman culimo ah iyo niman baac mushtari oo traditional ah isna ingiriis iyo maraykan buu ka soo lux jiitay miidiyada ninkii u horeeyay horta isu xaadiriyaa xagga metelada ninkaas uu ahaa maalintaa uu guul dareystay mala miidiyada aad looma aqoon hadda laakiin waxa la fahmay xirfadeedu inay dowladnimada aasaas u tahay jacfar uu baxanu malaynaya isna xirfad leeda ku soo birtay meesha weeyey golaha wasiir markaa golaha baarlamaanku 1001 sharci baa imanaya sharciga amniga imanaya ka warbaahinta imanaya ka arrimaha bulshada imanaya waxay u baahan tahay ruux xogagaar ah waxaan u malaynayaa kulli 100 ilaa 100 siyaasi soo wareysatay dad hay'ada kala haystana soo wareysatay dowladnimo ku dhimanay ma jirto horta hubkaagi waa jirtaa haddan sidii uu sheegayay kuma aha ninkii yiri arma dibadda loo saaray ma jacfar buu haddan dibadda lagu saaray waxaan anigu qirayaa horta warbaahinta soomaaliyeed saaxiibkii macallimuhuna raggii xafladdiisii markii loo caleeman saarayay ee kampeenka uu bilaabayay taageere baan ahaa warbaahinta soomaaliyeed waa la yar dhaliilaa marmar laakiin duruuf aad u adag bay ku shaqeeyaan waa geesiyaal waa rag wax kala garanaya waxaa laga yaabaa tababarkooda iyo qalabkooda iyo aaladahooda aan dhammaystirnayn in ay la dhigaan ama ay ka horeeyaan kuwa iskuulaad iyo tababaro iyo daryeel fara badan iyo insurance haysta marka Nuruddin waxaad u tahay astaan rag iyo habla fara badan oo meel walba ka soo waramayo dalaaliye waxaan kaliya ku farayaa waa tii lagula dardaarmayo ilaa constituency-ga qaranka ku sugayay baarlamaankana waad arki doontaa hadda xirfadleyda ku soo biirtay way fara badan tahay laba mid baan kala dardaarmayaa horta inaanad xoog ku dhaafin dadka qaar baa xoog ku dhaafa baarlamaanka bisha u horeysayba soo kooban iyo in adigoon muuqanba waqtigu aanu kaa dhammaan marka halkaa wasadka diintu ayaa maanta dhexdhexaadka ayaan anigu kugula talinayaa insha allahu tacaala ducaanna ku faraynaa waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadiisa soo sharfay xildhibaanka boqoran ee caawa in xafladdiisa halkan u joogno kolley ra-iisul wasaare ruuxweynka iga dambeyn doono ka hadli doone waxaan ku ogahay raganimo karti geesinimo mabaadi kudhac waxaan isleeyahay deegaankii ka timaadeen wuxuu ugu adeegi karaa sida ugu fiican ee ugu quruxda badan ee ugu dadaalka badan waanan hambalyeynayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Nuruddin runtii waa nin isdhisay oo ka soo bilaabay warbaahinta anaa ka shaqayn jiray ma hawl yara qofku hadduu warbaahinta ka muuqdo macno ku yeesho siyaasadana macno ku yeeshaa sababtay warbaahintu waa mas-uuliyad waa waxaad maraysaa dunbood ku dul soconaysaa dun miiqduna runtii waxaan u rajaynayaa deegaan doorashadii uu ka yimi inuu mateli doono u adeegi doono u ogyahay duruufaha ka jira iyo xaaladda ka jirta ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo shee waxaan ku ogahay dadaal badanoo warwarigamaha iyo Nuruddin inuu xilkiisa gudan doono aad baad u mahadsantiin waxaan kale u mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha xafladda Cabdullaahi Xirsi baa halkaa fadhiya Cabdullaahi Universalo kaliya iyo saxaafad maahe Nuruddin kursigu kula fadhiya markii habeenkii doorashadiisii isagoo diyaarad saaran buu ila soo hadlay war ka waran war hawshi marka yacni la xajiclo waa saaxiibtinimadu ku fiican yahay waan jeclaan lahaa Cabdullaahi oo kale inay wada noqdaan dadku oo yacni laysku jeclaado laysugu hiiliyo laysku dhiso xirfad aan laysugu hiilin qabiil aad baan u jeclaan lahaa aad baad mahadsan tahay Cabdullaahi intaa waxa raacda maqan de militariga ina soo marteene waxa la yiraahdaa dig iyo dabci iyo waxa la yiraahdaa marka iyo dig digtoono dabci naso marka dig baynu ku yaray jireen waa dabcinayna oo yara kaftamaya maalin dhaweeyto inaan saaxiibna Cabdiraxmaan oo waa la yiraahdo ayaa kaftan igu tuuray maya u jawaab leeyahay waxa ku dhimay u jawaab maayo sababtoo ah
dadku waxay moodayeen darag qoraho maaragtay ismaagay laakiin Cabdirxaan adoo aan saaxiibnahay 12 sano muddo ku dhow aan saaxiibahayn siyaasadda isku meel baan ka soo galo jaamacadahan ka soo wada galay runtii waa nin qiyam badan oo akhlaaq badan oo doktor kubarku jaamacadda simad haystay anaga gol isbaan joogay marka rag aad isugu beer xaaran baan u nahay habeenku wasiirka noqon doono laga dhigi doono wasiirka ugu awooda badan dawladdi Umar Cabdirashiid Xasan Sheekh waan la fadhiyay ragii uu saadaalinayay baan aha marka aanu aad isugu dheernahay weeyo waa dadka ugu qalbiga fiican Cabdiraxmaan adoo ah laakiin shansa nadoodu mucaaradaha baasha mucaaradada la yiraahdaan waa inkaar oday weyn oo aanu reer geysaaba wuxuu naxdaa mucaaradada weligii miyuun muqmo mucaaradgu in iska daayo boodan jiray waayo dabeecad xumo laga qaadaa boodan jiray iyo dhaqaale xumo marka waxaan idii Cabdiraxmaan Cabdiraxmaankiisi shan sanadood nin dagaal ku jiray horta dabeecad fiicnaan maayo marka waan iska garta waxaan idii waxba ka soo qaad ma lahee markuu ama jaamacaddu ku noqdo ama deedarajo kale gaaro I'm sure inuu soo noqonayo Cabdiraxmaan adawagi waxba ka soo qaadin maayo hadalkii sababta ninku markuu guuleysto ma aha inuu hadalka dib u eego dib inuu eego ma aha inuu hor u socdo tiimkiisa aad ila soo hadlay warbal raalla oo war hawshaasi kuguma socono waxa ku waraniga waxa saxba yeelimayse waxa yeelaysa campaign ba ku jirtaane odayga uu raga campaignka ugu jira safka hore ha ku dareen Cabdiraxmaan safka hore campaign manager ka dhigina marka saa la dhii waayo aniga waxaan waxba ma aha wa saaxiibkay waayo waxaan ku yiri waxa jiray nin aanu qaraabano reer bulcaha maqaaxay haystay marka uu carab badnaa dabadeedna markuu aad u carood xitaa aday isku cabi jiray shaaha aanu ku cadeynayo maalintii dambe ninkii odaygaba aqalka noo ahaaba wuxuu ka dhigtay gacan yare gacan yarihii magta soo ururi qaraanka soo ururi kaalada soo ururi waxa qof walba inta suuqa ku qabtay cunaa ku dhigay dibashana sasawa lagu soo ururiyaa moogta odaygii baa reerku way xumaadeen adeer waxba ima kom soo ku dhireerku ma xumaane gacan yaraha xumaade gacan yara marka waxa ku dhii wareede balga you campaign ku idin ka xumaane odayga wala jecel yahay safka hore ha soo marino sidii ninkii ismaloray uu noqonino aanu dadka cunaa ku dhigin sababta waxaan arkay campaign managerska kale dawaa jooga Xasan Cali Khayre tiimkiisi iyo 10 jeer bay kugu soo ku barayaan tiimkii wax jooga hadii beedin kale madaxweyne farmaajo tiimkiisi iyo tiimka Sheikh Sharifo saasaa lagu wareegaya moogta waxaan garowaan markaa jooga waxaan ku yiri tiimkii daniba ila joogo 10 jeer bay maalintii imaadaan 10 times waxaan ku yiri war hadda sidan ku wadaan dadkaba waa waalaysa marka baxashu sasabay u baahan tahay ha soo hormarinina dadka Cabdiraxmaan waan ku kalsoonahay runtii waana aad u sharafo qiimeeyo waana salaamaya anigu oran maayo baarlamaanka ku sii fadhiisanaya intaa waxa dheer marxalada aynu ku jirno laba wax baan ku soo gabagabeynay marxalad aynu ku jirnaa halkii ugu dambeysay doorashada waxaynu rabnaa maanta mucaarad iyo muxaafid waqtigoodii waa iska gabagabo waxa loo gudbayaa waa cusub in la ilaawo boogaha iyo dadku walaalay iscaayo caanana wada cabbo wala isjiidayaa in midnimo lagaga gudbo marxaladan nin baa lagu yiri horta maas waayal baa tahay mise gareed xisbigii gareed la oran jiray labaduba waa raggay gabiir dadku labaduba inay raggeena noqdaano laga guuro taas waa midnimo iyo wada jir iyo walaalnimo in marxaladan kaga gudbno qodobka labaadna waxa weeye nabadgelyada ciidanku kaliya ma ilaalin karo shacab aqoonyahan saxaafad xildhibaano in nabadda lagala shaqeeyo ciidamada amniga runtii mahad waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo dadaalkii iyo juhdigii dheeraa noo saamaxay inaan caawo kale aan joogno rag kale oo aan jeclayna sidoon kale ahaadaanna wayna suuroobi weysa laakiin safarka dambe haddii Ilaahay idmo ayaan ku guuleysanaynaa biidnillaahi alkariim awalan marka labaad waxaan u mahadcelinayaa tiimkii sharafta iyo karaamada lahaa ee ka soo shaqeeyay walaalkay saaxiibkay wiilkayga Nuruddin Aljoog oo runtii ah nin adag u dhabar adeegay u sabray anuu maana lahayn ba odagu samirkaasi adeegaas uu leeyahay
لكن مركي دجال الجلا قف كل لقعة هذه جيسة إيوه وحتر كيسة إيوه برنويل كمركو قوله إن دردار موحي أها رجع يجور إنك يجور سو منا آدو يقول كي هل كان القرآن الكريم كآخر يا آدو تعبتي أنت عندي لها أنت بدنا نجا حنود ضدنا وتعجن نحي إن بهذا الصحافة أو أه إن ده أمضى إن هي شفرصة الكوشة قيسو كوجودة واجبات كذا شغل أو أنت بدنا يكرو كلن تعقبت هي هذا هدولجا وحاعوا النهرف دي رزقك حقين كي وسينا عن ربينا آدو قوم هذا اليوم هوش عذق وكغب تحل وانا ذو جذهان خاصهان نقول كنا إير رجع كلام رنتي بهذا الصحافة عليس وين أو عذق أو عذق كسارا جذش هذا واجبات كذا شقق أو معلومات وحن ربنا اللي بعنا ذو عصب يوكو هرسان نقد رجع داقة إقارو زريهين intee hore ina la dadaalay oo gaam hadalinayna waxaan rabnaa laakiin inoo laba jibaaran sanadka soo socda oo bahda saxafadu ay hesho fursad ay ku shaqeyso dhalinyarada ku soo birtay baarlamaanka cusub ee 12aad waxaan isleeyahay bedel badan ay keenin doonaan fursadna waa heleen ay umada ugu shaqeyn doonaan dardaarankay hadii lidiin bagana oo fiicnaataan walidu ku soo celina hadaa saaxatan wasiis cuntantan anay law meelanay kin qusays dadku way iswaydina waxay leeyeen abdullahi dhalinyarada kuma jiray maxaa dhac runtii waa ku jiraa tamaan un baa iga maqan cilad kale ma jirto marka tiimka baada saxafada dhalinyarada ah waxaan rabnaa in baarlamaanka muuqataan oo si karaamo iyo sharaf leh uga muuqataan bulshadan u shaqeeyaan si mar labaad annaguna qalbigeena u dago مر لبعض اللي ذكوا جسوا دورت. إذا كم دار أنا حل دمبواي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحنهم بلين هنا مرك كوبات ورالك نوردين عبد الله عروجوك أن اللي يراه. مدرنا كسر شغية كل الصحافة ده. حاجة اللي يراه ده هو كسر شغية جري أن الصحافة ده. حاجة أوفى في عن أو كل أنت أنا عن سكان قانة وكمدها وأن اللي يراه صاحب كها مدرنا عن مارت وده شغيني إني هم بلين علينا. مركوبات مشروبات يمرس تحبة هرت عوض عنه اسم الله حين يعني هذا الكادح كل ذيهن تدك هذا الكلام وطلق على مش سوي مذي أنا يا هذا البون نوم فرين لكن هذا هدينا لسوء استاجي إن هل يلا ولنا إن وحي أنا كنت درعه كسي درع معي ما دام إن وقته وسك جامي هم بدنا إن لسوا هذي إن صحافة ده دنا هذا عوض واقه هذين تعديد اللوج يستواقه هذين لكن ميت كم درين وأيو كو إيجستان كم درين بركة بركة لما تعد بركة وصفينا كأيو إيجستان إنه بدأ أمي سنة الآن هلا وضع نافو تعديده أو هلا وضع جستو سيد بحلوه قاعد هاي دلك يدات كذا وحاك لو جرى صحافة تعدي كذا وكذا هذا شيء لكن ضد بدنا وحاك جرى أن عدو هلا يسنا جرين تعد يقولوا لغا ياو كبداي هي غارا ان صحافه marka aan guud ahaan waxaan isku dii doonaa insha Allah inaan wax walba iska bedel aan ka sameeyno oo hadii ay ku soo biireen baarlamaanka aan rag badan oo wasiir ah ayaa hor uga shaqeynayay oo saxafada ah hadana rag aan aniga ku soo biirey hadii loo bago rag kale laga tagay ayagana sanadka dambe soo raaci doonaa hadii aan la yiraahdo ka qayb gali doona baarlamaanka aan mudda kale waxa ay roo kaftar aan ku daro aan baarlamaanka mararka qaar oo isugu dooda ama dagaalama saxafada bananaanka la baxsha la yiraa oo bananaanka dooga bixiy ma la bixina marka nuu diin iyo rag oo saas oo bas wasi joogi doona hal aad waxa ay roo kaftar waay nuu diin oo baan baleena markii baad mar labaad mar saddexaad oo mahadsantay walaalkay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tan koowaad waxaan hanbaleena horta oo سيكل يلعب هامبلين او قلب فرن ولالكي نور الدين والجوك وحنكا لرمكا هذا الهدوكي مالها مشرف لها مكرام لها رجي يغري ايام اشا كشاي رمتي انيغنا هلبان و
ونصب بحلا دي أنا شبل لكن وصي سعك العدالة وصي لكن وولو أويري هيو وقت كلام سياسة إن شاء الله تعالى رنتي ما أنت مشي وحنا كوجا دي قف والبؤ ميديا أما الصحافات كشقية آخر وحود دمانا يا سياسة كلي ور سياسة أسي دمانا إن شاء الله تعالى مركا وحنا ربا إنا كدر مركا عبد الله حسين مركي لو ييري وصومنا لو ييري وحنا سلها وضيع وحلاها هيا لبني نو صاحبها مد كاميرا ويل أودش مركا ويل كيس ببوتين أودعنا ويقول يا ويل كيو إله مدح بتكادك إله أذيك ساس كادك كي كلو عليه إله كو أكين وحنا قف سبب وكذا برا مركا وحنا سلها ما دام نور الدين وفرسل وكيمن هذه آية كلي دعاء قاتين أنا واحد بارتمر لكن هذا لكن هذا واحد ماشي قاعدة نور الدين إنه يوضح حيوان ودي إدلال كي هم كي درا أوصوا قلي إرو فريستو أقل كوجس الرئي لجوء أمي مستقبل كومنتو سومالية سو مدي سو واديوكو وحنر كافكتي جو كبيرين يا حمبلية دا وارد عين يا الله سبحانه وتعالى إنه كده ومدد كيسة يدل كيسة دين كيسة سو ناس سو واديوكا إمالت كيسة نروح ويسوق لسه سومالية وحن كلا ربع إنه حمبلية بعد ورباهيتا ورنتي أنا من سنة هاي سنة كان إنه هي هاي سنة أولاد وضد بدن أي سوغلان بارلمانكا وكمدة صحفية الصومالية تاسورنت معنى يقيموين وفر لسباب الصحافة وأنو أنا من سنة أولي إن آن دوركي أما كالنتي أي مدنائيين برشدنا الوجرين لغو ماموسين ووحا أي مدنائيين عن إهرين مركا لفيريو كالنتي الوجرين ببالين تدركا من عكستا إيو دول ديسكا صومالية وحنرك نسنا هاي نور الدين إيو صاحب بدك لاتو فيوري إيو معلمو إيو صاحب عثمان دبي إيو وزير ماريا كبير كيوينا مارك ورباهيتا إيو دادك لامدك سنة كانو حمال دونا بارلمانكا مكروفون كونو كيوران دونا إن شاء الله تعالى رك هذا اليقانا أو بدن أيا صوب قلي رك بدن نوي كجري مركا وحرجينا إن شاء الله تعالى إن أي فرصة النغطو صحافة الصومالية ووقت مهم أحجر تسيط ذلك الصومالية من وقت مهم أحجره وقت أي شروع ذلك لما يسترميسه وقت أي سميس ماين هاي دور باهنيد وذلك نغراء عن أولا هاي ويكملت هاي محوها مقام كور باهنتا قرن كو هي لنيسه ور باهنتا برايفت كا ريجوليشنز كي شروع ذلك الاتير لو باهنية هاي رمتي ذات فهم كرا وحرفة هاني يقالنا oo garan kara arintaas miisaanka uu leeyahay inay barnaamijka soo galaan waa wax aad iyo aad u weyn sidoo kale saxafiyiinta Soomaaliyeed oo duruufo adag la nool oo u baahan runtii xuquuqdooda in la xayimo in la difaaco in xurriyadooda iyo garaadkooda iyo kartidooda iyo awooddooda intaba la horumariyo in dad xuquuq ogaal ah ay meesha soo galeen iyadana waa runtii fursad aad u weyn صاحبنا وحن ورديد رجل متك أهلها هاي الجوين بعد ذلك الله إلى سبحانه وتعالى هيدين فضيله وحن رجينا يا صاحبي تصوماليد أنا كعب الدونين مثل الآن إن شاء الله تعالى وحن كلوا رواهم كنا نروح في ديستو رلا هذا ما دام أنا برلمان كسوق جرين بوديهم كنا يا هي أكيد هذا وانا تمرك هذي وركي هو بتحليك رلا هذا رجل دارنا يا هرقام فدي بيحي كذا هذا الكوتشي marka raga aan baarlamaanka iman doonin halka loo qaato ee dhalinyarada baarlamaanka soo gashay iyo dadka kale ee runtii aqoonyahanka waxaan rajaynayaa in ay ku baraarugsan yihiin marxaladda ay ku soo beegmeen oo Soomaaliya u ah marxalad aad iyo aad u halis ah erga kala guur kala ma jecla laakiin runtii kala guur dowladeed oo run ah haddii fiirisid dhamaystirka dastuurka maxuu ahaa dhamaystirka shuruucda waaweyn ee dalkan hortaala nidaamka dawladeed aan yeelanayno amni iyo dhaqaale iyo siyaasad intaba sanadihii la qaabay lahaa inay yihiin sanadaha soo socda inay runtii mas-uuliyad aad iyo aad weyn tahay waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dhinaca kalena runtii inay ka tahay waqti adag oo dhaqamo qallafsan oo siyaasadeed
wadanku la kulmay runtii marin habaabintu waa tiro badan tahay iyo maskax bedelka wadankeena waxaad ogtihiin iyadoo dadkeenu iska joogaan niman ajnabi intay yimaadeen dhallinyaro yaryar oo maaragtay naga mid ah si khaldan diinta ugu tarjumeen ay gaarsiiyeen inay isku qarxiyaan dadkii muslimiinta ahaa taasi markaa waxay ahayd marin habaabin diineed oo aada u weyn hadda waddanka waxaa ka jirta marin habaabin siyaasadeed oo aan ka halis yarayn middii diimeed ee al-shabaab ku dhacday iyo dadka la midka ah oo runtii keentay waxyaabo aan la arki jirin in la arko marka marin habaabinta siyaasadeed oo laftirkeedu ah wax lasoo waarinay oo ah inna lagu tijaabiyo waxaan siyaasadeenna ka mid ahayn iyo nidaamkeenna dowladeed in muxuu ahaa dalku uuna ku laabanin khatar la mid ah midda uu maanta ku jiro ama midda uu soo dhaafay midda uu soo maray sanadihii lasoo dhaafay waa mas-uuliyad saaran dadka xildhibaanada ah ee u dhaaran doona insha allahu tacaala iyagana waxaan leedahay waan rajaynaynaa inay mas-uuliyad intaas le-eg iyo dareen intaas le-eg ay ku qaabilaan mar kaleeto walaalkay hambalyo ilaahi subxaanahu watacaala kuga asturo mas-uuliyadda iyo shaqada weyn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh habeenkan oo kale isugu imaano dhallinyarada u hanqaltaagaysa sanadkan helitaanka kuraasta baarlamaankan qayb ka ahaa kolna waan ka soo laabtay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waqti dheerna waxaan ka soo shaqaynayay warbaahinta noocyadeeda kala duwan ee dalka nuuradiin cabdullaahi culujoog waqti fog ayuu ku sugnaa magaalada hargeysa si aan ka warqabnana waxaan ognahay shaqooyinka uu ka soo qabtay guud ahaan deegaanada somalilan isagoo hadda markii ugu dambeysa uu xamar u soo wareegayna shaqo taas lamida uu ka qabtay meelo badan oo dalka ka mida nuuradiin waxaan ka wada tirsanayn telefishinka universal ka hor intaan ka aadin wasaaraddii dhallinyarada sportiga oo aan la taliya ka ahaa sababta codka dhallinyarada inaan ku hadlo laygu doorteyna taas ay ahayd haddana waxaan la taliyaha dhinaca warfaafinta xiriirka ka ah wasaaradda gargaarka runtii waxaan ka soo shaqaynaynay abaaro waxaa gudoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ee abaarahana ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar marka laga hadlo warfaafinta soomaaliyeed heerarkii kala gedisnaa ee soo martay tusaale nool ayaa hadda halka nala jooga xarumo warbaahineed ayaa la qaadanayay dad ayaa laga yaabaa iyagoo shaqada warfaafinta kusii socda in qaarkood loo soo sheegay in warfaafintii ama warbaahintii ay u socdeen gebi ahaanba qalabkeedii la qaatay waxyaaba badanaan usoo joognay abuukar sheekh maxamuud abuukar yara waqtigaas la dhihi jiray goordamu magac iskay qaatay 12 sannadood ka hor waxaan iskala tirsanayn raadiyo soomaali weyn qaybta farsamadu hoggaan nooga ahaa qaybta taftirkii wararkan ka tirsanaa waqtigaas qofka ii soo sheegay in xarunta la qaatay anoo shiftiga maalintaas leh shaqada u socday isagu ahaa oo dhahay nafteenna ayaan dirqi kusoo badbaadsanay aniga iyo nin kaloo jakoota la yidhaahdo hadda tiimka farsamada dalsan ku jira ayaa markaas xarunta ku sugnaa ma nasiib xumadeeda ahayd soomaaliweyn markaan ka tegay waxaan ku biiray raadiyo iyo telefishin la oran jiray g b c isaguna sidaas oo kale ayaa loo qaatay marka duruufaha noocaas oo kale inaan usoo joogno annagoo saaxiibadeenna maalin kasta aaseena waxay ku tusinaysaa in warbaahintan aysan niyad jabin waxay ku tusinaysaa in dhallinyarada soomaaliyeed ee warfadeenka dalka ku howlan ay maalin kasta usoo taagnaayeen duruufahaas adag inay ku shaqeeyaan laakiin dad badan oo hadda shaqeeya waxay niyadda ku dhisanayaan markay arkeen macalimu nuuradiin inkastoo cadaali shuuriya ay ka hareen oo ay sanadka ama teeramka xiga ay markaa haddanay soo tijaabin doonaan haddana culays badan inuu degay ayaad moodaa waa filayaa nuuradiin iyo maxamed ibraahim macalimu iyo cumar maxamed soomane iyo qaar kale oo iyagu xafiisyo kala gedisan aan ku tuhmeyno in shaqadaas ay qabtaan oo warfaafinta dhallinyarada ku hoolan laga yareeyo culayska iyo cadaadiska iyo maamulada ay kala kulmayaan waxaa kaloo intaas dheer saaxiibkay agaasimaha telefishinka universal ee bariga bartamaha afrika cabdullaahi xirsi kulmiye runtii isaga iyo shaksiyaadka qaar in lagu ammaano ayay tahay marka qof la xiro wariye ah qof wariyaha marka tacadi loo geysto sida ay xafiisyada dowladda u taagan yihiin ayna diyaar ugu yihiin inay furdaamiyaan inkastoo hadda akademiyad siyaasadda laga soo aado xafiiskiisa uu noqday oo soomaniya anina wasaaradaha aan ka aaday soomana uu baarlamaanka hirshabeelle ka soo aaday nuuradiin uu soo aaday federaalka wasiirana inay soo socdaan waa suuragal xarumaha kale warbaahineedna sidaas oo kale in looga soo baxo ayaan rajaynayaa oo sky iyo tiimka qaarkood aysan niyad xumo naga qaadin waxaan ku faraxsanahay maadaama hadalka laygu horeysiiyey inaan qaato
kelmadii soo dhaweynta iyo dafurka munaasabadan caawa aanu jecelnahay inaynu kaga marakacno taageerada munaasabadan weyn ee xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta darajada sare guwan inay kasoo qayb galaan farxadda walaal qiimo badan xildhibaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka mid noqday nuruddiin cabdullaahi cuulijoog oo muddo badan aanu ka mid ahayn bahda warbaahinta soomaaliyeed xilliyadii ugu dambeeyeyna aanu ka wada shaqaynay telefishinka caalamiga ah ee universal. Saxafiyiinta soomaaliyeed markaan ka hadlayna dowladdhiska dalka laga soo bilaabo 1919kii waxay ku lahaayeen door muuqda. Sanadaha soo socdana waxaa rajeynayaa inay door intaas la eg imid ka sii fiican ay ku lahaan doonaan biidnillaahi kariim. Waxaan caawa aan ka barakacayaa inaan dareenkayga ku cabiro farxadda aan qiyaaska lahayn ee ku aadan qayb ka mid a dhalinta soomaaliyeed oo xilligan ka mid noqday baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka yimid bahda warbaahinta, qaarkood ay ku biireen dowlad goboleedyada dalka oo aan ka mid ahay, kuwana ay ka shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya. Waxaan aaminsanahay dabcan in la joogo xilligan ee waqtigii dhallinyarada soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan ay kaga soo muuqan lahaayeen hay-adaha muhiimka u ah joogteynta go-aamada wasiiriga ah ee dalka looga gaarayo. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo saxaafadda, waxay yihiin kuwa iskaaba oo inta badan aynan kala maarmin, inkastoo aan u baahannahay xilligan in nidaamka dimuqraadiyadda ku dhisan aanu si aada u xoojino, haddana waxaa laga maarmaana in saxaafaddu ay qayb ka noqdaan siyaasadda lagu dhisayo nidaamka dowliga ah ee saxda ah. Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan qiimaheeda bilan laba faa'iido oo ii muuqata shakhsiyan, kuwaasi oo kale ah in saxafiyiinta ku biiray baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo kuwa ku jira baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka in ay labadaasi faa'iido ay uga faa'iideyn karaan bahda warbaahinta soomaaliyeed. Midda koowaad oo aan qaadaya waxay tahay in aqoonta iyo waayaaragnimada ay leeyihiin ay ku biiriyaan dowladnimada saxan ee xilligan ka jirta dalka. Tan labaadna waxaan isleeyahay inay ilaaliyaan oo ay ka dhiibiyaan xadgudubyada gurracan ee inta badan loo geysanayo bahda warbaahinta soomaaliyeed oo aan indhaha laga laaban karin dabcan. Intaas oo dhan iyo dardaarankana waxaan u jeedinayaa bahda baarlamaanka ku biirtay oo aan qayb ka ahay saaxiibkii caawa xafladdiisa aan ugu dabaaldegayno soo dhaweyntiisa iyo bahda warbaahintana ay u muujinayaan caawa inaanu noqono kuwa meel uga soo wada jeeda sidii warbaahinta soomaaliyeed muddadii badnayd ee aan dhibaatada iyo xaaladihii kala duwanaa ee dalku ku jira aanu ku soo shaqaynay. Inkastoo haddeer bahda saxaafadda xasaaladooda annagu ayna saaran tahay, waxaana waajib naga saaran mar walba inaanu ilaalino sidii ay xuquuqda warbaahinta ku heli lahaayeen. Aad baa mahadsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dowladda federaalk ee soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar, wasiirka dastuurka, wasiirka warfaafinta, xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan baxda warbaahinta ee saaxiibada iyo walaalada ee ahee maanta caawa ay sharfay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal bahda saxaafadda, idinkuna hadashe oo wixii dee duruuf aynu ku jirnay iyo umurihiina ka hadalle, innagana kulle khaladkeeni laynayra dareensii wax saxani ma wada jiraane. Anigu waxaan ahay saaxiibkiin oo idinku dhex jiray oo ilaa hadda doonaya ilaa dhammaadka inaynu isku dhex jirno wada socono. Waan idin matalayaa, waan idiin doodayaa. Dabcan waxa la yidhi unsur akhaaka, xadiiska rasuulka, akhaaka daaliman aw madluum, walaalkaa u hiili hadduu dulman yahay iyo hadduu wax dulmiyayaba. Sidaa markaa asxaabada rasuulka weydiiso sidaan ugu hiilinaa marka uu wax dulmiyayo qabo baa lagu yiri khaladkiisa ka qabo. Marka way isqabanaynaa dee markaan khaldannahayna, marka laynaga qaldan yahayna waynu dagaal gelaynaayo waxbaan iska celinaynaa, weli waan wada socnaa barti bahda warbaahintayna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu Muqdisho markaan imanayay aad baan u baqeeyay. Waxa weeye waxaan isla war khatar baad soo gashay, midna waad wada ogeysiinaya warbaahinaha la xidxidayo iyo xurmaan lahay khayr baa ku jira. Anigu meel lasoo xidhay baan ka yimi, Hargeysaa laga soo xidhay. Haddaan la xidhi lahayn xaruntii TV-ga maba xildhibaanba ma noqdeen. Marka
خير نو كتيرة مال الله حري هل هل أوجدو أركز لكن حنوجي مدد جبهة أد ونعكسن دلني رضا إيه ورباهين تبقى أد أي جبهين دلني رضا ورباهين وهيل بدن ما نبغى نحسوس تمركي شرك دورشون كل كاس عدين أيام واحد دورين من كم إذا مدحونياش دولة قبل ده أنا ورئيس كقاضي ورئيس يردك دجا طب إذا تنا إلا بروتوكول ما نصوم مرينة ميكروفون كيس وأنا سلاف قرني أرتاي سكا أنا ورئيس كقاضي ويا له لكن واحد أوجين تيم كي كحرناء عيدا كي يوي طب إذا تنا مركان يصير بلا بامد يقبط كلارك ورئي واحد بس ده هو كان هو صويا يعني صحفة ده مركان تقالن تيم سيدي كوتا تا شاركا كانوا و يا سو تعرف تشار كذا، مركا رج أذق أو هيل بدن، وريدة وحنا مسامين بلوك هذه، نو نشار كذا تعرف تماهين، يا رج هيل بدن أو شرف له، أيها الكل شوقة، إن أنا دلسي شقيه وانش على وصحة حفظ وانش على أطبان وانش على بها مهنة داس، طبعا دكتور قارنا وتكفي عن تبي يقول رهان ورين شري أنا قدينا كفي عن ما قرنا يه، أنتي عن كوجد شري سياسيين بدن وصور رئيسي. أجانب بنصور رئيسي سفير هذا كميدة جيور مروة ورئيسي كي جامعة وحين كون نوجي من شريبة كي بريطانيا قوام ورئيسي ميدول بور رئيسي أو كوان أيانك قاعدين شريو أما دك دك عن كل أمام بلامية سياسيين في سومال لم بدن كونوا وصور رئيسي سياسة دوم كده حشريسي على الشيء جيو طبعا وحن كميدة هاي والله ميدة ها ونكن عيارة النادي مرتين مركب بدل العيارة يوسع يا يحاول إنك إرادة أو إيه يا مر بس تقول لي هي ما يرتوه حد حدي عن شرعية تشنتي قلي نمك يا نورين شنو شرعية جسد قل إنسان يوم حد قدر بكالي دي هني شرعية حق قال جك هنا يا أورن تابو قبنا إنسان وحين غري سين أنجي كشقينه صاحب يال لما متلا ودود بان كل شو قام يدو حوي دتي ديجان كيجة من هو حوي تصحى فضة walla ba qabiil oo waweyn marka qabiilka saxafada balaaran ee asagana xoogan saaraya midkii deegaankana xoogan saaraya aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa oo aan munaasabadan uga faa'iideysanaya ragii ii soo jeedatay halkan ma yimaadeen not not bis of kak ma habashan doorashada shuban badan ba ka dambeysay ma shuban badan ka hore salaam oranayeen waan soo shubanay ragii waashan waashuma fududayn anama imaadeen aan rag dhexda wax xiranin raisul wasaaraha ku xigeenka aad baan ugu mahadcelinayaa munaasabadan anigoo ka faa'iideysanaya wasiirka dastuurka ee xildhibaan biixi iimaano jooga xildhibaan jaamac askar xildhibaan ismaaciil sheekh bashir raggi ii soo dagaalamay ee meeshan keenay aad baan ugu mahadcelinayaa ma ilaawayo ayagaanu isku tiimnahay oo ma aragtay aanu deema ka daynu inagu isku tiimahayna saxafaday tiimkaas aanu isku tiimna waxaan kala bil rabadaan baa soo dhawey cafiyeya ragii diidayna meeshay maado yaa bisha rabadaan baa soo dhawey ragii diidanayna meeshay soo galo iyagana waan cafiyeya wa saamaxnaakum saaxibayaal iyo adeer rayaal iyo ilmada rayaal dhamaan ragii maarta qof waliba isaga ay soo galayna waa ogyahay daanagu waa ognay soomaa yaa arga ragana waa cafiyeya caawa aad baan idinku mahadcelinayaa saaxibayaal bahdiina warbaahinta mar kale iyo mar kaleba aad waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha Universal TV oo habeenkii soo jeeday maalintii soconayay mar kale aan telefoon dhigin tan kale waa weyn baa jiray iyaguna warbaahinta dal iyo dibadba ka soo hadlayay oo magacyadooda aan halkan ku soo koobi karayn qaar Puntland ka soo hadlayay baa jira qaar Ingiriiska ka soo hadlayay baa jira qaar Hargeysa ka soo hadlayay baa jira ragaas oo dhan waa rag waaweyn oo aanu saaxiibnahay oo abaal la aanu hayo dhamaantiin abaal baan idin hayaa dalka iyo dadka iyo diinta ayaan u shaqeyn doonaa waxaan ka shaqeyn doonaa samaha iyo khayrka de kulli wal iga horeeyay hadalko markii rakaaf tahansanay ka horeeyaan waa gamaa way ka noqonaysa wasiir dubbe iyo saalax iyo maareeye iyo nuruddin oo caawa halkan ka sameeyay show of force isticraad yani sidoo siyaasi u yahay runahanti muujiyay markaa aniga hadal badan in aan u duceeyo mooyane ama afar faatixo aan maro oo aan ilaahay lahay xilka ku astiro Nuruddin hana ku garab galo in mas'uuliyadda runtii wax yar ma aha waxa la yiri markii erey bixinta la sameeynaayay waxaanu ka soo guurnay af Ingiriisi iyo af Talyaani labadii
gobol ee midoobay midba ay ku shaqeynaya marka xildhibaanka markii ay bixinta loo sameeyay waagii hore dabadaadti baa loo odhan jiray oo waati lagu heesi jiray dabadaadti inaan ahaadaan doonaya in la doortaan doonaya marka waxaa lagu bedelay xildhibaan oo macnaheedu tahay qof xil ku dhibayo marka xildhibaanada cusub khaasatan oo aan aniga qudheeda ka mid ahay iyo Nuuradiinba erayga xilka inuu ina dhibayo inaynu maskaxda ku hayno waa runtii mas'uuliyad ina wada saaran kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun an ra'iyati bahda saxaafadda oo xafladdan abaabushay ayaanu soo noqonayaa wa Cabdullaahi xirsi kulmiye uu ka wakan yahay waxaan ogaaday nimanka saxaafadda inay yihiin qabiiliyiin nimanadu qabiilad badan waxaan uga socdaa oo isu hiiliya waayo sida Nuuradiin uu yiri saxafiyiin waaweyn oo caan ah ayaa garab taagnaa oo Soomaaliyeed oo gobol kasta ah Puntland ah Ingiriiska ah oo Cabdixaafid kamid yahay kulmiye markasta oo Cabdullaahi aan is aragno waxay igala hadli jirun kiiska ama kursiga Nuuradiin ama telefoon aan noqoto ama is arag halkeed marinaysa halkaas wax ka xidhan qaybtaada ka qaado saxafiyiin rugcadaayo oo waaweyn oo Soomaaliland jooga oo aanan rabin inaan magacyadooda sheego saamuuse bixiya asxaabtiisu armay jagsiya marka hiilka saxafiyiinta waaweyn ee reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Soomaaliland ay Nuuradiin u hayeenna waa mid runtii aan la ilaabi karaynin waxaan hubaa kartida iyo firfircoonida ku jirta waxaan xasuustay waxa la yiri nimanka reer Yurub Jarmalku niman niyad jaban maaha ama daala ama quusta ilaa hadafkii ay lahaayeen ay ka gaadheen Nuuradiin wuxuu ahaa madaale aan nasanin oo aan niyad jabin jilaafooyinku waa iska badnaayeen dee waa tartan moogtahay oo meelo badan baa wax ka hakanayaan nin niyad jaba oo nasta oo daala ma ahayn nin moralkiisa iyo niyadiisa hadiyo jeer ilaa Ilaahay idimkiisa markii ugu dambeysay uu ku guuleystay oo uu kursigii ku soo baxay marka quality-gaas Jarmalkana oo madaalaha ah run ahaantii waa leeyahay waxa leeyahay Nuuradiin hambalyo baxda saxaafadana hambalyo maanta qabiil weyn baa tihiin ama blok weyn oo golaha shacabka ka tirsano baarlamaanka ka tirsano de wasiir Dube oo madaxii ama abihii saxaafadaba ah wasiirkii hore maareeye oo al-cadaala halkan kabiirkii saxaafada yiri saalax qudhiisoon yareysanin oo marna dastuurka ah marna suxufi ah waa Nuuradiin aniga qudheedana haye hilmaamin oo baxda saxaafadan isku tiriya marka dhamaantayo waanu idin matalnaa waan is wada matalnaa aan isku tashanno saxaafad xor ah Soomaali warun inay ka jirto oo xalaala oo madax bannaan caqabadaha jira maxay yihiin halkeen laga wada shaqeyn karaa dalkeenna sidee baynu dal qurux badan oo wanaagsan uga sii dhignaa xil ina wada saaran weeye taa inaan annaga iyo idinka iyo saxaafadda iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqal ba aynu ka wada shaqeyno waa waajib ina saaran dhammaanteenna aynu dalkeenna ka dhigno dal jira oo kaalintii dunida uu kaga aadanaan jiray insha Allah ayaan wada rajaynaynaa ma raba hadal badan inaan sii qaato waxaan xasuustay arintaana waaba malaha aan geli doonaaye saaxiibkay wasiir Dube hadii jeer xafladaha nin odayo Xaaji Cabdi Xuseen Cabdi Waraada la yiraa baa dadka hore ugu muuyo munaasabad buu eegan jiray door xul iyo maaragtay iyo ah hadaf marka haddii aysan Dube iyo Doolal odayo iyo Dube noqonin maxay ahayd Dube iyo Doolal duqey weeye magaalo dalkoodaas inuu ilaasha nimba Dubka wanaaga dushaas ku sitaayo waa laba aan kala daalin dariiqna aan wada aadin marka arinta Dube iyo halkaas inuu ku joojin doonaa odayo waa dhex gali doonaa aniga marba saaxiibka Dube taariikh dheer baan wadaagnaa marbu jag iyiri dabadeedna aniga oo leh duur xul iyo gabay ka jawaab ayuu erga soo diro waanu heshiino hawshu waa dhammaynay tiina halkii baan kala marka ogow horta intaasaa seegtay laakiin waa geli doonaa inta dambe waa mahadsan tihiin Nuuradiin waxaan leeyahay hambalyo ilaahay xilka ha kuu fududeeyo maahmaah labaad oo Xaaji Cabdi Waraabe leeyahay baa Nuuradiin oo kusoo noqonaya iyo xildhibaanadeena cusub
wuxuu yiraahdaa magac iyo manfaca magac horeeya magac aynu mar walba ku dadaalno ilaalino markaad magac yeelato xilalka iyo hawlaha kale oo dhan waa iska imanayaan ilaahay iidamkiisa waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xafladdu waa inoo xidhan tahay